dagaalka iyo xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada laascanood iyo gobolka sool ayaa galay toddobaadyo aan weli xal loo helin inkastoo xukuumadda somalilan ay ku dhawaaqday xabad joojin aan shuruud lahayn haddana ma jiraan jawi xabad joojinadoo hir galay dagaalka laascanood ayaa u dhaxeeya ciidanka qaranka ee somalilan iyo dadka deegaanka hubaysan kana soo hor jeeda ciidamada iyo xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi sidaaso ay tahay waxaynu qormadeenna ku eegi doonaa waa yo xubnaha hoggaaminaya dadka hubaysan ee dagaalka kula jira siday xubnahaasi u kala sarreeyeen darajo ahaan iyo xogo kale oo ku gudaamin hogaamiyaasha dagaalamaya dadka gadoodsan ee reer laasaanood ee la dagaalamaya ciidanka somalilan waxa hogaaminaya madax dhaqameedyo kala duwan oo qaarkood ay hore u joogeen magaalada qaarkoodna ay xaalada cakiran la kawsadeen ugu horrayna waxaynu eegi doonaa golaha dadka deegaanka oo ka kooban afar iyo toban xubnood aynu ugu horrayn eegne golaha dhaqanka ee dadka deegaanku w afar iyo toban xubnood o iskugu jira sagaalgaraad labasuldaan waxaa jira dhowr garaad oo hormood u ah dadka deegaanka kuwaasoo darajahaan kala sarreeya dhammaantoodna waxay qayb ka yihiin dagaalka ka socda laascaanoa toddobaadyada waxayna isdul taagi doonaa qaar ka mida kuwa ugu horreeyae xaalada taagan ka arriminaya o garaad jaamac garaad cali garaad jaamac waa garaadka ugu darajada sarreeya uguna saamaynta badan bulshada deegaanka iyo dhaqankaba garaad jaamac ayaa hadda ah hogaanka dhaqanka ee golaha garaadada ugu sarreeya isagoo shirgudoomiye kulamadoodaa waxa uu magaalada laascaanod ee gobolka sool ku dhashay sannadkii kun saaal boqolafar iyo toddobaatankii waxaana uu sanadkii laba kuniyo li garaadnimada ka dhexlay adeerkii garaad cabdiqani garaad jaamac oo kusima ahaa isla sanadkaas ayaana la caleemasaaray garaad jaamac oo ku abtirsada sagaal iyo toban garaad waxa uu waabihii garaad caligeeriyooday bilowgii kun sagaal boqol hayo sideetankii isagoo markaasi shan iyo toban sano jira isla markaasina a gaadin dada uu xilka kula wareegi lahaa garaad cabdiqani oo ah garaadkahintay aya bishii may eebqohy sieenkii loo calimasaaray xilkaasi garaad jaamac garaad cali waxa uu deganyahay hadda gurigu ku leeyahay magaalada lsaanodb garaad cabdilaahi garaad salebaan waa garaadka labaad ee ugu sarreeya garaadada gobolka waxa uu hogaanka hayaa marka uusan joogin garaad jaamac waxa uu ka abtirsadaa ilaa sideed garaad oo uu kasoo jeedo garaad cabdilaahi garaad saleban waxa uu dhashay sanadkii kun sagaal boqol sagaaliyo ixdankii aabihii oo ahaa garaad magac weyn lahaa ayaa geeriyooday dabayaaqadiisanada lasoo dhaafay waxaana intii ay socdeen rabshadaha laasaanood loo gartay inuu noqdo garaad garaad cabdulaahi waxauu waxbarashada ka gaadhay la heer dugsi sare dhowaan ayaana la filayaa in loo calema saaro jagada garaadnimo si uu si rasmi ula wareego xilkii aabbihii saddex garaad jaamac garaad ismaa'iil waa garaadka cidhiidhsanaya kaalinta saddexaad ee golaha garaadada ee bulshada gobolka sool kaas oo garaadnimada uu kaga horreeyey aabihii halkaas ayaanay uga baxday abtirsiinta garaadnimo garaad jaamac garaad ismaaciil waxauu dhashay ku sagaal boqol koobiyo toddobaatankii waxauu waxbarashada ka gaadhay la heerka dugsiga sare dalka gudihiisa ayaana wax ku bartay waxaana uu burburkii kadib tegay dalka dibaddiisa waxa uu dalka dib ugu soo laabtay markii garaad ismaaciil ducaale guuleed uu geeriyooday labadii kun iyo sideeddii kadib laba kun io sagaalkii ayaa la caleema saarayaraajcaraa ninka abaabulay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ciidamada somalilan waana ninka iskugu yedhay madaxadhaqameedka hadda ku sugan laascaanod afar garaad cabdiraaaq garaad sofe waa garaadka afraad ee ku abtirsada garaadada soo jireenka ah wixii ka horeeyey burburkii dowladii dhexe ee soomaaliya garaad cabdiraaaq garaad sofe waxauu dhashay sanadkii kun sagaa boqol afar iyo lixdankii waxa uu booska afraad kaga jiraa liiska kala sarraynta garaadada dhaqanka isagoo hogaanka shirarka qabta marka ay maqan yihiin saddexda garaad ee kalearaadcabiafe barashadiis ka gaadhay ila heer dugsi sare kadibna waxa uu noqday ganacsade waxauu sanadihii ugu dambeeyey dhinaca hoggaanka dhaqanka kala shaqaynayay aabihii isagoo ganacsada ugu dambayntii marka laga yimaado afar taagaraad waxaa jira shakhsiyaadyo kale oo saameyn kula dagaalka ka taagan magaalada laascaarad magacna ku lee bulshada gobolkaasi kuwaasoo ay ka mid yihiin suldaan maxamed suldaan awsiciid iyo xubno kale salaamu caleykum soo xabiib aadan maaha wacalyku alaam alaal waa anigii waxaa kula hadlay waa maamulii irkada haye walaal waxaad kamid noqotay macaamiisha bisha sidai ugu fiican isticmaalay adeegeyga waxaanaad ku guuleystay abaalmarindhan lix boqoloo dolar abaalmarin waa hagaag sideen u heli karaa abaalmarinta xagguuse ku yaalla xafiiskiinu waaaadi walaal ma saahniinanoo timaadie soo numbarkaagay saad ma laha ha walaal nambarkaygana ayaan ku isticmaala aad

shirkadda telesom waxay <Germanica> you ku leedahay kafeejignow cid kasta oo kuu samaynaysaa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacagu dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista macmil moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho